munaasabada lagu maamuusay sanad guuradii kontonaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka dhacday xarunta taliskaasi ee kilomitir 7 magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka cadaaladda, taliyihii ugu horreeyay ciidanka asluubta Ismaaciil Axmed Ismaaciil, xildhibaano, taliyayaal, sarreyaal ciidan, dable saraakiil, kooxda bambeyda ciidanka iyo marti sharaf kale. Cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ayaa fagaaraha ku soo bandhigay gaadadka cayaar, waxaana ay salaan siiyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa mikrofoon ku soo dhaweeyay wasiirka cadaaladda si uu isna ugu soo dhaweeyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo gunaanadkii munaasabadda hadal ka jeeday ayaa hambalyo ka sokow wuxuu aad u dhaliyay habka cadaaladda dalka uu u shaqeeyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa xusay in sanadihii lasoo dhaafay xukuumaddiisa ay mudnaanta koowaad siinaysay duhabeynta ciidamada iyo siinta xuquuqdooda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, taliyayaashii hore ee ciidamada, ugu horeeyo taliyihii hore ciidanka asluubta, gaar ahaan aabihii aasaasay Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaa sharaf ah maanta 50 sano kadib weli in taariikhdeennii ay nooshahay uuna nala joogo taliyihii aasaasay ama aabihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inteena isaga ku xigta daahan sanadihii aan soo dhaafnay 3 sano waxay dowladdu ku mashquulsanayd in dib habeyn lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha ciidamada iyo dowlad wanaag. Si shaqadiinnu ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib habeynta ciidamada lagu sameynayo, anigoo u mahadcelinayaa taliyayaashii qaybta libaax ka qaatay oo halkan fadhiya, Jeneraal Bashiir, Jeneraal Daahir ay ugu horreeyaan, lana sii wadi doono dib habeyntaasoo dhalisayna inay sahlanaato askari walba uu xuquuqdiisa helo ama qof walba oo shaqaalaha dowladda ay 3 sano lasoo dhaafay xuquuqdooda helaan. Waxaa haddana muhiima maadaama dalku uu marayo meel ummadda rajadoodu ay kasoo kordhayso tii hore, in cadaaladdana dib habeyn lagu sameeyo. Halkana ay fadhiyaan ciidamada qalabka maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda. Sababtu waxay tahay, haddii ciidamada iyo hay-adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib habeyn, oo aan hay-adihii cadaaladdana dib habeyn lagu sameyn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Muuse Maxamuud Jiiso, Xafiiska Star TV ee magaalada Muqdisho.